wasiiro ka tirsan maamulka galmudug iyo duqa caasimada galmudug macalin cabdiraxmaan cali maxamed geeda qorow ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen halka uu ka socdo dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada galmudug ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ahaa u kuurgelidda sida uu socdo dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada galmudug oo 10-kii bishii maarso madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qorqoor uu ka dhagax dhigay xaruntii hore ee taliska qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya kormeerka kadib waxaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay macalin alif oo ku hadlayay afka kabaniyaasha waxa uuna sheegay in waqtigii lagu tala galay ay kusoo gabangabayn doonaan dhismaha xarumahan dowladda sidii madaxtooyadii iyo wasaaradihii qorsheynta maaliyadda arrimaha gudaha iyo amniga runtii sharafeen waxaan ahaa maanta dowladdiina soo boqotay mudane wasiiro iyadoo shaqadii meel fiican ay marayso waxaan la rafanaynay ilaa xad aan la dagaalamaynay inaan shaqada soo kobcino oon waqti lagu talagala aan ku qabano waxaa soo indhaydheedeena soo aragtay dhammaan wasaaradii kambaniyaalkii inay shaqadii meel fiican marsiinayaan kuwa ay soo sabeen quditaankii ka soo baxeen kuwa ay soo taageen baashi la yidhaahdo dhismihii substructurekii kuwa haddeertaan ay kasii baxayeen hadda kaabadihiina noo taagan yihiin arkaysaan runtii waxaan ku dadaalnay annaga inaan waqtigii loogu talagalay aan shaqadan ku qabanno sidii loogu talagalana u qabanno waxaan aad runtii ugu mahadcelinaynaa dowladda oo markasta noo fududeynaysay shaqooyinka iyo howlaha qabanaynay waxaa kaloo runtii iyadana waxaan ballan qaadaynaa runtii waqtiga loogu talagalay inaan shaqadan ku samayn doono waxaan ka codsaynaa dowladda markasta inay noo fududeyso adeegyada iyo wixii aan uga baahno dhammaan arrimahan ku saabsan waxaan rajaynaynaa inaad maanta keliya isan booqashada noqon doonin maalmo badan aan soo booqo doontaan waxaan rabnaa insha allahu tacaala waqti dhow in arrintan dhismaha uu naga soo gabagabobo annagana waan ku dadaali doonaa haddaa la yidhaahdo hadda soo dhawaada wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiisha kale dowladda meesha wax maraayana waad arkaysiin duqa caasimada galmudug macalin cabdiraxmaan cali maxamed geeda qorow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kormeerka samaynaysay ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey kabaniyaasha gacanta ku haya shaqadan isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan noo dhagax dhigay 10-kii maarso 2020-ka madaxweyneheena axmed cabdi kaari qorqoor kabacdina kambaniyaalkan ay ka howlgalayeen oo ay dhisayeen dhismahaasoo runtii meel fiican oo aad iyo aad u heer sareysa maanta maraya oon ku qanacsannahay aana dhihi karno qaybihiisii hore qayb ka mid ahaa gabangabowdayba runtii waxaan marka hore runtii ammaan usoo jeedinaynaa kambaniyaasha meesha aan shaqada ka hayay oo aan qaabkay hadda wax u bilaabeen ku qanacsannahay sidoo kale waxaan ammaanayaa runtii oona dhiirigelinayaa donoriska noo soo dhiibay dhaqaalahan oo rabo macnaha waxa waaya inay galmudug wax weyn la qabtaan aad iyo ayaan ugu mahad celinayaa waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo kambaniyaalka meeshaan ka shaqaynayay u ballan qaado inaan si dhow ula shaqayn doono haddii ilaahay yidhaahdo anigoo ku hadlayo codka caasimada iyo dadweynaha jooga sidoo kale haddii ilaahay yidhaahdo waxaan laydinku qiimayn doonaa oo aad saamigiinna ama qiimihiinna uga qaadan doontaan waxaa kaloo mashaariicuhu soo socda mar walbaba sidaad meeshaas aad ama u guulaysataan ama u guuldaraysataan waxaan rajaynayaa inaad dhismaha ugu qurxoon oo la dhihi doono galmudug madaxtooyada laga sameeyey yaa dhisay soomaaliya o dhanina ku daysan doonto inaad meeshan ka samayn doontaan mahad xayir wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee maamulka galmudug ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan waxauna injineerada dhisaya xarumahan ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday ahaan waxaan rabnaa haddii ilaha yidhahdo kambaniyaashan inaan u sheegno si guudna dhismayaasha guud oo galmudug ka socda aan u baraarujino wasaaraddu inay qaadan doonto doorkeeda khaasatan mashruucan halkan ka socda waxaan rabnaa inaan isxasuusino in shaqada la wado lagu wado dhisaynkii iyo b o q ugii hore oo shaqada loo qorsheeyey insha allah annaguna kaasaan wax ku kormeeri doonaa qualitiga shaqadana waxaan rajaynaynaa sida xadda qurxun ay u socoto in loo sii hagaajiyo mar dhowna waxa weeyaan mar walba waxaan ahaan doonaa inaan idiin nimaano idinku soo laalaabanno wixii farsamaa iyo wixii shaqadu sida ay tahay iyo wixii maaragtay waajibaadka wasaaradda dhismaha xarumahan laga dhisayo goobtan ayaa waxa ay kala yihiin xarunta wasaaradda amniga arrimaha gudaha qorsheynta iyo maaliyadda cabdifataax fiyaad s b c dhusmareeb